marka koobaad dambiga aan ku jirro inaan ka fuqno, marka labaadna aan dambiga ka fuqnana inaan go'aaminno inaynan dib ugu noqonayni dunuubtaas. Guddiga taaquleynta dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan culimada diinka oo iyagu ahaa kuwa si iskood ah isu xilqaamay oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaal ku aadan sidii dadka abaarta ay saameysay u gurmad loogu sameyn lahaa, oo xafiiskooda warbaahintu ay wax kaga weydiisay bal sida ay tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha ayaa dayra ka muujinaya dhibaatada ay geysanayso abaarta, iyagoo guud ahaan shacabka Soomaalida ee muslimiinta ugu baaqay inay caawinaad qayb ka qaataan gurmadna loo sameeyo dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Dhammaan muslimiinta dhibku haysato ee deegaanka degan waxaan ugu baaqaynaa awalan inay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan oo istiqfaar badan la yimaadaan, oo istiqfaarta macnaheedu waxa weeye in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Toobadkeenkana waad ogtihiin waa kii saddexda nooc ka koobnaa. Marka koobaad, dembiga aan ku jirro inaan ka fuqno, marka labaadna aan dembiga ka fuqnana inaan go'aaminno inaynan dib ugu noqonayni dunuubtaas, marka saddexaadna inaan qoomamayno dunuubta aan la nimid. Toobadkeenkaas ayaan shacabka marka koobaad ugu baaqaynaa deegaanka shacabka degan ay dhibaatadu soo gaadhay. Ilaahay inama dulminaya subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay u noqonno, oon Ilaahay dambi dhaaf weydiisanno, oon istiqfaar badan la nimaadno. Taas waa qodobka koobaad ee baaqayaga kow u ah. Isla baaqa gudihiisa qodobkiisa labaad waxa weeye in wixii madaalim ay lakala haysto la isu celiyo, dhibka dhexdeenna inaan joojinno, oo wixii madaalim ah, wixii lakala haysto, wixii lakala tirsanayo in dib la isugu celiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye in maxaan ku dhaa la iscafiyo, markaan inagu iscafino ayuu Allah ina cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan toobad keenno, madaalimtana aan celinno, Allah subxaanahu wa tacaala dartiina aynu isu cafino. Abaarta waqtigii ay xumeyd hadda maraysaa oo xaalad adag baa lagu jiraa, marka inay bixiyaan baaqi bixiyaan, culimmaduna ay ka hadasho rabbi bari iyo wixii la qaban lahaa oo kale. Arrintaasaan maanta isugu nimid, waxaan rajaynaa insha allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay u dhagan ulaadaan oo ajiibaan sida ku cad boorka naga dambeeyo, taleefanaha ku qoran account number ee commercial bankiga oo account laga furay. Waxaan kaloo ka furay xawaaladaha ay Soomaalidu isticmaasho, Dahabshiil, Dar es Salaam iyo Amal Bank, intaaba waan ka furay. Waxaan kaloo u sameynay account sahay iyo helocash iyo ebir oo iyaga ka shaqeeya xawaadaha deegaanka ka shaqeeya. Sida ku cad lambarada arkaysaan ee boor ku cad baa qof kasta oo hal riyaal bixinaya iyo ka boqol riyaal bixinaya iyo ka boqol doolar la baxaya, qof kasta tabartiisa wuxuu bixinayay halkaasay u soo baxaysa. Waxaan u soo bixi doonaa sida qof walba uu ka arki doonaa boorka. Allah ku barakeeyo soo baxayso. Abaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo laalaabanay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, iyadoo abaarta saameynteeda ay aad u ballaaran tahay saameynta ugu ba'an u geysatay dadka iyo duunyada Soomaalida. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA Jigjiga.